darashada oo ka dhacday xarunta macadka barashada caafimaadka Xaaji Cabdi ayaa waxaa ku tartamayay qaar ka tirsan ardayda dhigata macadka Xaaji Cabdi, kuwaas oo u tartamayay xilalka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka ardayda macadka Xaaji Cabdi. Intii socday ololaha doorashada ayaa musharaxiintu waxay soo bandhigayeen qorshayaashooda waxqabad haddii ay ku guuleystaan xilalka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka ardayda macadka Xaaji Cabdi. Ardayda macadka Xaaji Cabdi ayaa intaasi kadib waxay u dareereen dhiibashada codadkooda, waxaana doorashadu ahayd qof iyo codkii. Markii ay soo dhammaatay tirinta codadka, waxaa natiijada doorashada ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada Ustaad Cismaan Cabdulaahi Cali Shiino. Waxaa codeeyay wareegii labaad arday dhan 328 arday. Codadka khasaaray waxay noqdeen 13 cod. Cabdinuur Siciid Maxamed waxa uu helay 151 cod. Halka Cabdimahad Salaad Timir uu helay 164 cod. Sidaa darteed, guddoomiyaha ardayda macadka Xaaji Cabdi waxaa ah Cabdimahad Salaad Timir. Maanta waxaan filayaa waxaan noqday guddoomiyaha ardayda macadka Xaaji Cabdi. Waxaan ugu shaqayn doonaa ardayda cadaalad iyo sinaan iyo horumar. Waxaan rajaynayaa inaysan noqon doonin maanta inaanan soo horjeedinayn suuqa ay horeyn doonin. Waxaan rajaynayaa inaan wada shaqayn doono ino dhex mari doonto annaga iyo idinka wada shaqayn wanaagsan. Magacay waa Sucdi Maxamed Cali. Maasha Allah, waxaan halkan mahad ugu celinayaa ballaaran maxadka Xaaji Cabdi maamulkiisa, agaasimaha, macalimiinta, ardayda, guddigii soo maqaamiyo aanu aan ka mid ahaa. Waxaan leeyahay hambalyo hambalyo, waxaan ku dooranay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigaan sharaf iyo maamuus leh. Waxaan u mahad celinayaa ardayda codkooda sida kalsoonida la u siiyey, ardayda una soo saaray inay hoggaamiyaan. Insha Allah bilkariim, waxaan leeyahay hambalyo guul. Maasha Allah, aad baan faraxsanahay. Shucuubtida lama soo koobi karo, maadaama aan qofkan dadka qofkan ku hanweynaa ama aan rabin inuu soo baxo uu soo baxay kuna guuleystay xilkii guddoomiyenimo. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka sida uu soo baxay qofkii aan ku rajo wanaagsan inuu soo baxo, qofkaasoo ah ma ahan iska dooro ee ah qof wax noo qaban kara, ma yaha qof wax ku qaban kara, mise ma ahan run ahaanta wadad wax noo qaban kara. Ugu dambeyn, waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha macadka Xaaji Cabdi Maamo Arda Siciid oo u hambalyeysay ardayda la doortay. Ilaah baa mahad iska leh inoo suurtageliyey doorasho xaq iyo xalaala. Doorashadu waxay ku dhacday si xaq iyo xalaala. Waxay ahayd nin odhanaya aniga layga shubtay ma jirto, nin walba indhihiisa hortiisa ay ka dhacday. Ardadii sida fudud wax u dooratayna waan u bogaadinayaa. Waxaa idiin bilaabatay maadaama waddanku uu ku soo socdo one man one vote inaad wax doorataan baa maanta idiin bilaabatay. Qof kasta oo inagayna ka midii wuxuu xaq u leeyahay inuu waxna doorto lana doorto. Marka doorashadu waxay ahayd maantayto si aan caadi ahayn bay u dhacday. Labada qof oo xilka ku guuleysatayna waxaan leeyahay Ilaahay ha la jiro oo hawsha ha u fududeeyo. Doorashadan oo ahayd mid xamaasad leh ayaa waxaa ku tartamayay ilaa 6 musharax, kuwaas oo u tartamayay jagada guddoomiyaha guud ee ururka ardayda macadka Xaaji Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka ardayda macadka Xaaji Cabdi. Maaha markii ugu horreysay ee doorasho noocan oo kale ay ka dhacdo macadka Xaaji Cabdi. Horey ayaa doorashooyin noocan oo kale ay uga dhici jireen, kuwaasoo ardayda macadka Xaaji Cabdi ay qof iyo codkiisa ay ku dhiibanayeen kuna dooranayeen guddoomiyaha guud ee ardayda macadka Xaaji Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenka ardayda macadka Xaaji Cabdi. Sharaaca Yaasiin Sharaaco, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Garowe.